السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسو دوو جنالكي غايان قوب دون ومركة ليس كسو نقضو ناكسني موقال كلا عصب فضلا اهدا يقو عصب تاولا لسبسكراب إيسار كم من نقو اسحاب قيدة داوري إلى جوكتنا موقال كان لايك إيسار وانا ما تنتين دمان ولا لاكو حيران جنالكي غمال والبوعد جوكتين وحان إلهي دينك غرجينا يا نبد يعاف ما دينا تكون ولاتان اسحاب تعصب يكسو بيرت جنالكي غنا وحان لايك قعم فرون كسو دوالة جنالكو جنالكينا ومركة ليا موقال كلا عصب يا قصدي إشواق oo noo maraysay qaybtii saddexaad inta aanan qisada ishwaaq u gudagelin waxaan ka codsanayaa hadda inaad muuqaalka like saarto si dad badan u gaaro sidoo kale waxaan idinka rajaynayaa qisadan in aad u dirtid gabar walba oo hadda soo baxaysa ama shukaansi ku jirta ama mustaqbal rajaynayso si ay markaas cibra qaadasho ugu noqoto wiilashana sidoo kale waxaan ka rajaynayaa in walaalahood ay u diraan si ay ragga noocaan ah ay uga digtoonaadaan haddii markaa aan u guda galo qisada ishwaaq sida aad la socoteenba qaybta labaad waxay noo maraysay ishwaaq ayadoo gabar ah oo qof bini'aadana oo san ku neefla ah uusan sheekadeeda ogeyn in ay ninkii la aqal gashay markii ninkii ay la aqal gashay oo nimankii meheriyeena ay ka tageen ishwaaq waxay tiri waxaa noo bilaabatay nolol aad u qurux badan waxay tiri ninkan wuxuu bilaabay tiri inuu aad ii koolkooliyo erayadii gaalada laga soo xaday baby iyo honey iyo adduunyo inuu itusay dadaa waxay u maleeyaan baby haddii la yidhaha jacaylka adduunka in loo qabo moogta adigu waxay tiri ishwaaq erayba erayga uu ka naxariis badan yahay erayba erayga uu ka qurux badan yahay ayuu yidhaahay tiri sidii ayaan laba qof oo lamaano ah oo isqabo ayaan u noqonayay tiri waxaa dhici jirtayay tiri in maadaama faamilkii aniga aabbahay ehelkiisa ahaa aan aniga la noolaa oo ay igu ogaayeen in aan macnaha soo shaqeeyo aanan yacni kasii maqnaa karin horta waxay tiri toddoba ayaan ani isagu galnay toddobadina waxay noogu dhammaatay tiri nolol kaala araga wuu ikoolkooliyey wuxuu itusayay tiri nolol aan qiyaas lahayn wuxuu itusayay tiri farxad khayra dabiiciya oo aanan la soo koobi karin laakiinse waxay tiri ma ogi meesha ay noloshaydu ku biyo shuban doonto dan waxaa dhacdayay tiri ehelkii markii toddobadii aan ka baxay in ehelkii aan aniga kasoo jeeday oo reer aabbahay ahaa in aan u tegi jiray waxay tiri markii ehelkii maalinkii koowaad aan u tegay waxaa la yidhahnaa ishwaaqe naabryahan waana nacdee xaggaa ka baxday anigu waxaan qarinayay tiri oo naagsir qarinaysaa ah wadnaha kod uu leeyahay tiri allah maa lagu og yahay sidii waxay tiri inay sujuudda iiga sawiran tahay ah unaxaaya tiri qof kasta oo markaas iyaqaana allah amuu ku fahansan yahay allah ama waa lagaa fahmaa waxaa dhacday tiri marka maalin markii ehelkeeni aan u tagay inay dhaalla ishwaaqe saandhan intee ugu qurux badnaatay intee ku jirtay naa xagee nolosha noocaan saan ugu qurux badnaata ka heshay naa muu ekid naag shaqaale ah anigii waxay tiri inay ogyihiinaa mooda oo iga aqrisanayaan wadnaha kud uu ileeya markaasaan waxaan eriyay tiri kareemo iyo waxba ma marsaday naagdee iska shaqeynaysa markaa nasanayaan kareemo iyo wax ma marsadaa oo aan isnuunuuriyaa marka saasaan u qurux badanaa ciddii waxay tiri uma sheego qof bini aadan oo ninkan inaan la aqalgalay oo aan guursaday og oo ilaahay ma ogiye aanan ahayn iyo nimankii asaga ku socday oo qulqula aanan ahayn ma ogey tiri ciddii marka saas ayaan u aad aadaahay tiri mar walbana waxay dhahaan ishwaaqe marba marka sii dambeyso waa sii qurux badnaane noloshaadu nolol kale sii noqone naaheedhe xaggee baad ka heshay nolosha noocaana saasay dhahaan tiri anigana wadna kurkur kabacdi waxaa dhacday tiri ninkan intuu ila noolaa nolol kaala araga inuu itusay farxad itusay guriga marka aan wada deganahayay tiri waa guri aad qaali u ah wax walban ee yaaliin waa sida hoteel oo kale tiri waxay tiri cuntada waxaa noo keenay tiri maqaayada uu markaasi delivery asaga uu inta soo rukuntay uu lacagtaba ku soo shubo oo waxay tiri daqiiqadba albaabka waxaa ubaahno dharrag uu telefon siina waana loo keenaa waxaa ubaahno dharrag uu telefon siina waana loo keenaa nolol waxay tiri waxaanba ku jiraaba keli waxaa iga maqanay tiri yaareed noloshaan hooyaday og tahay yaareed ehelkayga ogyihiin bas macnaha noloshaan hadday ehelkayga ogaa lahaayeen fiicnaa laheeda macnaha yaareed waxaan ka wadaa fiicnaa laheeda dan marka waxaa dhacday tiri noloshii saas aheed in laba bilood
aynu ku jiraa ninka markaa wuxuu u dhahayay tiri laba bilood ayaan kula joogaya waan isla degnaaneyna labadii bilood markay dhimaato wuxuu yiri shwaaqe soo dhawow inaan wada hadalno waaye maadaama fasixii uu ii dhamaaday aan ku ballanay abaaye waxaan rabaa shwaaqe in aan bil iyo bar ku sii darsado wallaahi billaahi gabar kaal aragaa taa shwaaqe sawjad wanaagsan haddaan helay xuralcayn haddaan helay haddaan noloshu ii ka milme naagtii hore aan soo furo haddaan ka nasanaa markaa xagga tago nolol adduunyo ah ilaan helay adaan kuusoo shaqeyna ma fish mushkila erya tiri wax barobaleen ah haba yaraatee ma ku jabno bil iyo baruu kusii darsaday tiri sidii ayaan haddana iskula sii nooleen waxay tiri jikada markaan galo bakeeri shaah ah inaan soo kariyo iima ogolay tiri waxaan keliyo kari jiray tiri aslan sida caadadaabo in aan nuskafeeyo kale noo soo kariyo shaah yaroo kale nooga soo tuuro adigu biyo cabitaanoo kale noo soo qaqaso cuntada inteeda kale iyo nadaafada iyo wax walbo waxay tiri waa la qabanaa dee baashii naclaabugta aheed aa la fangareynaa dan marka waxaa dhacday tiri noloshii saas aheed markii aan ku jirnay uu bil iyo barna ku darsaday uu saas igula nool yahay saddex bilood iyo bar dee caruusadiina ay saddex bilood iyo bar xaajigeedii maraykanka imaada la nooshahay ayuu waqtigii soo gabagaboobmay markii waxay tiri waqtigii uu soo gabagaboobmay ayuu yiriye tiri ishwaaq soo fadhiiso inaan wax isku ogaano waaye maadaama safarkaygii xilligii aan bixi lahaa oo waddankii aan ku noolaa lahaa maraykan la gaaray okeyaan iriye tiri in aan arrin isla meel dhignaan rabaa wuxuu yiriye tiri ishwaaqe aniga sida aan sawjad kaaga dhigtay waaye marwo wanaagsanaa tahay aadaan kuu jeclahay aadaan kaaga helay intaan kula noolaana farxad iyo nololaan kaa helay anigana waxaan iriye tiri anigaba sidoo kale qof wanaagsanaa tahay farxad iyo nololaan kaa helay dan wuxuu idhahaye tiri abaayo haddii aan waddanka ku laabto gurigan horta aan degannahay waa $700 waad iska fasaxaysaa markii aan baxo bisha waxaa ka dhiman 15 beri maadaama uu bil iyo bar ku darsaday intii horena isla noolaayeen markii aan baxo gurigan waa iska fasaxaysaa qaali waaye guri kale aa kiraysanaysaa markii guri kale aa kiraysatid lacag ayaan kuusoo diraayaa waad ku kiraysatid dan waa qalabaysanaysaa oo alaab ayaad u gadanaysaa gurigan maadaama alaabtiisi taal wax walba yaaliyeen qof keligeedna aa tahay abaay lacagtaas maadaama keli aa tahay way igu adag tahay adigan kuu maqanoho kuusoo shaqeynaa waxaan rabaa in aad gurigaas sii kiraysatid lacagtana markaa xagga tago oo maraykan tago maaha haddayaa markaa maraykan tago aan kuusoo diraa okeyaan erye tiri wuxuu kaloo yiri qalbigaaga waxaad gelisaa maadaama dar ilaahay aa igu aamintay oo naftaada ay ag dhigtay oo aan noqday nin aad aamintay in sida aad ii aamintay aan uga soo baxo waxaa kalo oo aan ballan kuu qaadayaa sanadka aan maqanahay in aan ragnimadayda iyo xoog wixii igu jiro oo nin raga ku jiro in aan adiga dartaa u shaqayn doono aniga waxaan ahay nin macnaha shaqaysto miihi nimanka meelaha iska taagtaagan sanadkaas marka waxaan usoo shaqeynayaa sidii aan ehelkaagana kaaga doono lahaa maxaa la dhahaa aroosna kuugu dhigi lahaa guri ina daraandarna kuugu dhigi lahaa marwo aan hadda kadib ku tashanayaa tahay adigu dardaaran waxay tiri khayr caadi u ila galay waxaan rajaynayaa farxaddan aan maanta noo bilaabatay ama noloshaan maanta aan yacni kala tegayno inaysan meesha ku ekaanin oo aan noqono dad isku cimriyeysta hana iga baqin aniga marwo waa soo guursaday dumar dee sida loo wanaajiyo oo loo hagaajiyo waan aqaanaa ha iga cabsanin nolol farxadlehan ku gelin doonaa an midda kale waxaan dhalay gabdho nin gabdho dhalana gabar ma xumayn karo marka igu kalsoonow sidaasaa noo ballan ah aniga waxay tiri waxaan iisoo biyo male biilna waan kuusoo diraayaa markaa guriga ijaaranaysid okay sidii ayaan ku macsalaameeyey tiri markii waxay tiri uu safray oo aan macsalaameeyey oo waxay tiri erboorkii ka duulay soomaaliya oo uu maraykankii u duulay ayaa waxaa dhacday tiri saddex beri oo kaamil ah inaanan wax jawaab ah oo xataa waa naba tegey ah aanan ka helin aniga waxay tiri qaracan aan fariir gurigii uu lacagtii sii shubay
oo hadii maanta lacagta guri kale duusan ii kireyna oo ciddii un aan u laaban doono bas iiga horeydo, gurigan ma sii joogi karo oo bishii haddii ay dhammaato waa inaan ka baxaayay tiri. Dan waxaa dhacday tiri, taleefankiisiyaan wacay, meel walba oo markaas aan iskala xiriiri jirnayaan wacay. Waxay tiri, waa waay anigoo naxsan oo aan fariirsan, oo waxay tiri aan dareemayo inaan qalad sameeyey, oo waxay tiri wadnuhu aad ii garaacmaayo, aniga dhan argagaxsanahay, oo waxay tiri aniga dhan murug iyo tashwiish igu furan yahay. Ayaa waxaa dhacday tiri inuu isoo taleefan gareeyey oo i dhahay, xabiibtii waa naba tagayo xabiibi. Codada markaas u duubay tiri, owel maxaa ii dhihi weyse, waa naba tagay, aniga waa ogtaa inaan kugu tashanaayo, aniga waxay tiri yacni qof cabsanaysa ah. Markaasuu yiri, baayo xabiibti waa naba tagay, dee intaas aan kaa maqnaa, gaarigeygaan lasoo baxay shaqada inaan bilaabaan la rabaa, midda kalena waan xanuunsaday markii aan tagay, waqti badanna waxaa lagu sii jiraayaa diyaaradda, macnaha qof oo masaafuraha iska ahay, marka ii dulqaado haddii aan kaa mashquulo, hadda gaarigeyga inaan soo baxsadaan rabaa oo shaqadii bilaabo, marka ii dulqaado xabiibti, waan kula soo hadlaa, laakiin sida aad rabtid haddaan kuula soo hadli waayo, ii dulqaado, gacaliso oo ha iga xumaanin. Okay yaan eriyay tiri, sidii ayaan baryo iskula sii sheekaysan jirnayay tiri. Waxaa dhacdayay tiri marka maalin maalmaha kamid ah, asagoo sida aan raba yacni oo aan rajaynayo inuu ii noqon doono farxaddii iyo kalgacaylkii inaan la wadaago, inaan maalin maalmaha kamid ah aan waayayay tiri, aan waayay kulaha, in maalin maalmaha kamid ah aan xanuunsaday, raali noqdayaa. Markii aan xanuunsadayay tiri, waxaan isiriyay tiri, xanuunkan waxaa laga yaabaa inaa iska xanuunsatay uusan borbolayn kala jirine, bal wixii ay noqoto waa arki doontaa. Xanuunkii wuu sii siyaadayay tiri. Kabacdi waxaan dareemayay tiri, labo waxaan dareemayay tiri, daris shanaad cunada laga karsanayo inaan dhibsado. Ani marka waxay tiri, cunno ma karsado, lacaga yar yarow iiga tegay, gurigaana wuu ijaaran yahay oo waa guri, alaab iyo wax walba ee yaaliin, bishiina waxaa nooga dhimanay tiri baryo, wuxuu sii maqan yahayay tiri adigu isbuuc camal. Waxaa dhacdayay tiri, markii aan sidii dareemay unbaa maalin maalmaha kamid ah qalow waxaa igu soo yiriyay tiri, ama uur leedah. Markuu qalow igu soo yiri, waxay tiri uur lagu farxaa la arki jiray aad u argagaxay tiri. Waa aan fariiray tiri, markii aan fariiray ayaan waxaan isiriyay tiri, bal iska baar. Markaasaan waxaan tagayay tiri, inta isla markiiba dhar gashtayaan waxaan aadayay tiri meel farmashiya ah, waxaan maagayay tiri salaada duhur xilli ay tahay ayaan baxayay tiri. Qalbigayga dhan waxay tiri hawaas iyo naxdin iyo qaracan iyo waxay tiri anan waa isku shooqsanahay. Waxaan farmashiya aadayay tiri iyadoo salaada lagu jiro. Kabacdi waa iska soo noqdayay tiri, haddana casiradii oo kale xilli salaadii laga soo baxay ayaan baxayay tiri. Aniga marka waxay tiri wadnahaygu suu shaqaynaayo, cabsida iga muuqato, walwalka argagaxa ma malayn kartid ay tiri. Marka waxaan farmashiyihii kasoo helay tiri oo kasoo iibsaday geedka uurka lagu baaro saa, waxay tiri wuxuuba ii soo qoray ishwaaqee boositif uuraa leedahay, waxay tiri istaaga inaan ka dhaco naxdin darteed, istaaga inaan ka dhaco ayaan ku sigtay tiri. Wadnihii waxay tiri inuuba shaqadi gabo, yaxani xaaladda ay markaas dareemaysay say sheegaysa waxay tiri ma malayn kartid. Qof waxay tiri looga sheekeeyay ma dareemi karayaa, ima ana unbaa dareemi karay tiri. Dan waxaa dhacday tiri, markii saas la yiri ayaan isla markiiba waxaan ku cararay tiri inaan asagii waco, isla markiiba codadaan u duubay hebelow, waxaan rabaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan isoo wacdid, arrin degdeg aan rabaa inaan kula sheergareeyo ama aan kuu sheego. Okay uu idhahayay tiri. Waxaa dhacdayay tiri marka inuu isoo wacay, waa u sheegayay tiri hebelow, bowow, xabiibiyow, gacaliyow, uuran kuu leeyahaa eriyay tiri. Markaasuu wuxuu eriyay tiri, taas maa dhib leh, wax walba abaayo ishwaaq xal ayay leeyihiin, wax aanan xal lahayn ma lahan. Kadib maxaa dhacayay tiri, waxaa dhacayay tiri intaas markuu iiriyo wuxuu yiri, hadda highway, wada highway ah, atragle aan saaranahay, marka waxaan rabaa markii aan meel fariisto jawi degan oo aan kugula hadli karo, aan xal ku gaari karno, markii aan caga dhigto ayaan ku soo wacaya. Okay xabiibi, ani marka waxaa la igeliyayay tiri jawi hurdo ah, wixir kadib inaan iska seexdaan rabaa, wixir kadib hurda ay qabanays, wixir sheekadii oo macnaha haddee gabadhu hurdo badantaa wiilay wadaa camal ahayd, soo saas mabayna maqli jirin. Kabacdi waxaa dhacday tiri, hurdadii
maqr meeshii laga gaaraba waa iska hamaansanaa waa iska seexday tiri ilaa ninkan waxay tiri aadna waa u cabsanahay tiri asagii xalka sugaa inuu soo waco waxay tiri waxaan kacayay tiri xilli saqdhaxa ah maadaama saacado badan ay kasoo wareegteen inuusan isoo wicin kadib maxaa dhacay ay kula tahay waxaa isiriyay tiri bal wiilkii ama ninkii wiil maahana waa nine wac oo bal hadda jawaab wuxuu ku sii lahaa arag anigana waxay tiri waxaan dareemaa waaba qalada inaan qalad sameeyey oo aan qalad ku suganahay waan wacayay tiri saa meel walbo meel walbo baloogaa la iiga dhejiyey meel walbo oo aan kala xiriiri lahaa baloogaa la iiga dhejiyey waan cararayay tiri dharaan gashtayay tiri waan cararaa anigoo waxay tiri sakh dhaxana ay taa isla dukaan inuu furan yahay laga yaabaaye bal orodoo meelaha dukaanka raadi magaalada dhan maba ugu yeey tiri aniga dhan maskaxdaydu isku dadarsantaa waa sakh dhexe waa iska soo noqday tiri gurigeen kusoo noqday waagiyaa baryay tiri waxaan bilaabayay tiri inaan banaanka intuu baxo kaar kusoo shubto oo aan lambarkiisii aan garaaco caadi u garaaco baloog nab raqamka caadiga waxay tiri gurigii aan ku jiray wuxuu ila noqday tiri cariiri anigii dhan waxaa noqday tiri qof hal mar barashirkeeda inuu dhacay aad moodido waxay tiri hal mar khafiif noqotay argagaxa iyo qaracanka waxay tiri qof markaasi sheekadaas ku sugan lee dareemi kara kabacdi waxay tiri waxaan isdhahaya tiri ilan qof dhibanaan ahee ama adi umalaysaa uusan ku baloogin ama adi umalaysaa amay maskaxdaada tahay ama ku riyoone amayna sheekadu saas ahayn uuraan leeyahay tiri ciddii qaraabada aan la ahaa xataa ima ogey tiri hooyada ima ogey tiri xataa saaxiib aan u tala sheegto oo maanta dhibaatadan i haysata aan u sheego malahay tiri gurigan aan ku jiro beryo kadib waa layga saarahay tiri oo boorsadaada jiidaa laydhahaa adduunkii oo dhanaa waxay tiri kooma ila noqday taleefonkii maalin walba waac beri amuu qaba doonaa ama ilan qofka markaad rabtid ama qofka marka aad jeceshahay inaad nolol iyo wax idin sii dhex marto ama aad wanaag u haysid ama qalbigaaga samaan ugu jirto waxaad u raadiya asaga dhanba macnaha in uusan dembi gelin waxaad u raaraadeen mamarsiyo waxaa ilaahay tiri amuu taleefonku qaldan yahay amuu asaga waxsi ka noqdeen amuu taraagii meel la fadhiistay amuu hawadu qaldan tahay adigu un mamarsiyo unbaan raadiyaayay tiri laakiinse wax walba waxay isoo xireenay tiri markii beryo gurigii ay beri iyo laba beri iiga dhiman tahay oo albaabka la ii dejin rabo oo waxay tiri talana igu ciirsan tahay bini aadan neefta dhaho uusan sheekadayda ogeyn taleefanadiisii iyo meel walbana saas iiga baloogan yihiin ayaan waxaan iriyay tiri taloo maxaa kuu banaan oo xal ah oo aada samayn kartaa uuraad leedahay shalaqa daamaa ka cararaysay ama shaqo oo sharaf lahoo shaqaynaysay aad ka cararaysay iyo naag qayladeeda waxaa kugu soo dhacaaya keliya inaad naag qayladeeda ka nasatid oo aad meel degtid maadaama uu idhaa guriyan kuu kiraynaa waxbaro aniguna rajada aan lahaa bas hami adduunyo weyn ma ahay tiri inaan soomaaligana barto qur-aanna barto gurina dego oo naag shaqadeeda ka nasto laakiinse musiibo ka daran ayaa faraha la galay tiri ciddaydii gabaraan u ahayay tiri den waxaa dhacday tiri argagixii iyo dhibaatadii iga badatay ayaan u malaynaaya in maalin maalmaha ka mid a aan istaaga ka dhacay xaalad kale aan galay ilmihiina aan arkayay tiri in ay dhibaata soo gaartay uurkii aan lahaa gurigiioo dhan waa dareemi kartiin hooyo ilmo kasoo halaaba soo maaha wuxuu noqdayay tiri wada dhiinjar dan waxaa dhacdayay tiri in aan isbitaal u cararay wixii dhar aan lahaa gurigii adduunkiioo dhan xaalad kale uu galay meel aan u cararo oo aan u ciirsadana malahan gurigana wax yaraa iiga dhimanay tiri xaaladaana meel kale haddii aan la tago waa musiibo adduunye igu tahayay tiri markaasaan dhakhtar tegay dhakhtarkii markaan tegay dhaqaatiirtu marka waxay tiri su-aalo badanay ku weydiinayaan waa inuu ninkaaga kula socdaa sababta ilmaha kaaga soo dilmeen ilmaha marka waxay iiga halaabeenay tiri sida aan aaminsanahay dee hooyadu marka waa sida aan wada ognahay haddaa hooyooyin nahay stress marka hooyadu ku dhacdo haddii masalan oo kale xaalad emergency ah dee waa dareemi kartid gabdhaha yaryar maahan dadka aqliga leh
xaalad emergency ama xaalad degdega ama halis in ilmihii oo kale ku imaadeen hooyadu waxyaabaha halis isku aragto, caafimaad darro isku aragto xagga ilmihii ku saabsan, wax aysan arki jirin aragto, isla markiiba waxay dareemaysaa inay xaaladu dabiici ahayn. Dhakhaatiirta markii loo tago waxaa lagu dhahayaa isdeji, maskaxdaada deji, stresska iska yaree, naso, nafis, qalbigaaga deji, saasaa lagu leeyahay. Dhakhtarkii marka wuxuu sheekadaydii markii aan la wadaagay tiri oo aan dhahay xoogaa buuqa igu fulo ninkayga xagguu iga jiraa, laakiinse sirarka iyo adduunka dhan looma sheegayaa, ila fahma baasha, keliya in ilmahaanu kasoo halaabeen, culeysna aan jiidjiiday oo dhibaatadaas ee igu dhacday. Ilaa waxay tiri nin igarab taagan ma lahay tiri, ilmihii way soo dilmeen sidii ayay kusoo halaabeen, sidii ayaana nagu dhammaystiray tiri, oo anigii gabaraan ahaaye waxay tiri ilmihii la iga soo nadiifiyey. Yaa subxaanallah, yaa subxaanallah. Markaan yaabo haddaa samneelka ku aragtiin subxaanallah, waxaan la yaabo oo aan fariir igu noqdaan dhahaa yaa subxaanallah. Dan waxay tiri Ishwaaq, nolosha saas u naxdinta leh markii aan galay gurigiina waxay tiri aan bilaabay inaan nadiifiyo wixii dhar wasaqaan qashinka ku daro ayaa gurigii waxaa la dhahay abaayo, furaha soo wareeji, furihii aan wareejiyey. Dhakhtarka wuxuu ii soo qoray tiri dawooyin laakiinse kumaan caafimaadin. Ciddii waxay tiri qaraabada ahayd oo reer aabba ahaa markii aa u noqday waxaan ahay tiri baati, yacni baaba-ay sidii loo dhaqaay madoobaad noqday jilifta duruufta. Waxay tiri bushmahayga taxab aa saaran ay tiri intii yareed berihii yaraa keliya. Ciddii waxay leeyihin xaa kugu dhacay saanxaagu baabaaday, qof walba waxaa isleeyahay tiri ama ku ogyahay ama burbleenkaaga ogyahay ama dhibaatadaada la socda qof kaas juuda inay iga qorantaha moodaahay tiri. Dan waxaa dhacday tiri in sanad kaamil a qof kasta oo iga hor imaada inaan umaleeya tiri sheekadayda inoo ogyahay kii nin ahaana feeg aanba ka qaaday tiri, waa nacay waa karaahsaday. Waxay tiri kabacdi waxaa dhacday in aan ilaahay u laabtay oo aanba iska dhaadhiciyey in noloshaan aan anigu qarsaday anoo gabar ah, ilmahaasna istareeska iyo musiibadii aan galay iga soo daateen inaanba anigu dhibaatada anigu iskariyay, bal qalbiga inuu ilaahay ii qaboojiyo inuu ilaahay aan baryo. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan ilaahay xiriir la sameeyo, baryo, niyadda inuu ii dhiso. Hadda waxaan noqday tiri malaha 10 anigu isku nuugnuug eh naag hal mar dhashay. Duruufta weelkaaga waxay tiri biyo iguma siisanaysa, foolxumada iyo duruufta waa gabadhii la dhahay inaa saaxaa ugu dhalaalay intuu la noolaa aasaas isku bedeshay tiri. Dan hadda waxaa dhacday tiri inaan shaqooyinkii aanba nimco u arko iyo naruuro inaan halkaas ka bilaabo. Waxaa dhacday tiri nimankii Soomaaliyeed ama ajnabi ha noqday tiri ama nuucuu raba ha noqday Soomaali bas inaan dhihine, Soomaali bas lama dhihi kara waa xun yahee, inaan ka fiigay nin walbo oo ila hadla idhaaho haysoo dhawaan nimankii oo dhan aan fariir aan ka qaaday tiri. Waxay saas noloshu ahaataba waxaa kasoo wareegatay tiri 4 sano oo kaamil ah. Waxaan anigu markaas jiray tiri 10 iyo dhowr sano. Markii ay intaasoo sano kasoo wareegatay sheekadii ayaan wiil isbaranay tiri anigoo markaas xoogaa macquul iska soo noqday, noloshaydii isbedeshay. Wiilkii markaa isbaranay tiri ismaanan dhahayn tiri yacni waa qof meel dheer isla sii gaari doonti, waa wiil mutacalimo wanaagsan, laakiin in si kastoo isku amaanay tiri kii weli horta kii ima soo xiriirinay tiri kii dib dambe sida unbaa uga balooganahay tiri. Wiilkaa markaa isbaranay tiri 4 sano kadib wuxuu isoo bandhigtay guur, wuxuu idiyay tiri inaan ku guursadaan rabaa, berihii hore waa ka meermeeri jiray, waa ka meermeeri jiray. Wiilkaa marka mar walba wuxuu leeyahay tiri gabar aan ka helaa tahay gabar qurux badanaa tahay, waay cajabisay, dee gabar yaroo hadda soo baxayso tahay inaan mustaqbal kula wadaagaan rabaa, gabar yaroo hadda soo baxayso markuu yiraa waxay soo baxaysay tiri noloshii aanu aan qariyay musiibada aheyd, war anigu gabar maahay aan hoos ka dhahay tiri. Ilaa waxay tiri musiibadaas aqarsoo yaaye oo qof bini aadan uusan ila ogeyne. Waxaa dhacday tiri musiibada hadda i haysato musiibo, gabar dee gabar nimadeedii weysay waad dareemi kartiin, oo qof bini aadan uusan ogeyn oo ilmihii alla ku beerana weysay. Waxay tiri haddaan kuwaas xataa haysa lahaa meelaan ku haaya maba haayiye, waxay tiri noloshaas gashay. Wiilkan marka waxay tiri ismaanan dhihin guur iyo mustaqbal uu rabaa, guur iyo mustaqbal uu iga rabaa. Qisadayda macnaha idinkula wadaagaa iyo dhibka hadda i haysta waxa waaye tiri wiilkan markii aan la sheekaysanayay gabarnimo ayaan ula sheekaystay, anigana gabar ma ihi, guuraan soo maray,
waxay tiri xaaladan wiilkan ma la wadaagaa oo ma la sheergareeyaayo wax walba ma u sheegaa inaanan gabar ahayn ma u sheegaa tan kale in ilmo ay iga soo dilmeen oo sheekada guur aan soo mara keliya ay ahayn ma u sheegaa mise guurkiisa dhan ayaan ka carara midda kale waxay tiri ishwaaq qisadayda waxaan uga gon leeyahay gabdho badan oo aniga ila mid ah maanta musiibadaas akiid xaqiiqa way haysataa ay tiri wayna qarinayaan wayna la aaminsan yihiin waxaan usoo bandhigaayay tiri maraykan uu ka yimid nolol romaantiguu igeliyey nolol kaalaaraguu igeliyey farxad saddex bilood iyo bar wuxuu igeliyey tiri janno adduun aa u malayneysid nolosha nuucaasa oo aada maqlaysiina waxay tiri wuu iiga tegay gabdhaha waxaan leeyahay tiri bahalka ama masaska ragga masaska ah iska ilaaliya anigana ii soo duceeya in ilaahay mustaqbal wanaagsan isiiyo marka hore ishwaaq aan u soo duceyno in ilaahay subxaana watacaala sooj waxaas dhan ilowsiya inuu ilaahay ku ilsaaqo midda kale ishwaaq waxay nooga baahan tahay talo ah sirtan ma qariyaa oo ninkan gabarnimo ma ku guursadaa anoon gabar ahayn ayay tiri mise wax walba waa u sheegaa aniga ka ayaan ahaan ishwaaq waynu wada hadalnay baryo badanaana wada hadlaynay waxaan anigu kula taliyey oo aan idinkana idinkala hortiina idinkaga dhahayaa nin aad maanta guursanaysid oo keligiis aad sirta haddii aad u sheegtid wuxuu kaaga dhigayaa mid maalin walba uu kugu duro because waa nin bini aadan ninkan inta aamitid oo sirta keligiis u sheegtid oo ehelkaaga ka qarisid maalin walba utunuu kaaga dhigaa waa nin bini aadan ani waxaan kugula talin lahaa ninkan haddii uu kuu qoran yahay waa helaysaa oo ilaahay subxaana watacaala kuu qoray inaad tiraa walaale soo dhawow anigu guur baan soo maray ilmaha kaasoo halaabay isagu shaqo kuma lahan laakiinse guur ayaan soo maray waan soo guursaday guurkaygana bilooyin kooban ayuu ku ekaa ninkiina waa isfahmi weyne waan kala tagnay in ehelkaagana dadka kugu dhow muhiim ma aha inaad mid walba u sheegtid haddii aabaha uu noolyahay kolay aabaha inuu noolyahay imaada sheegin dadka kugu dhow ee ku meherinaya bes inaad arintaada la sheegaysid ma wiilkan kugu qaatay alxamdulilah sida aan rabno ma kugu qaadan waaye ilaahay mid ka kheyr badan ayaan kaaga rajaynayaa laakiinse ha ku gelin in aad tidhaahay gabaraan ah sheekadu ma ahan in maanta aad yacni wax macquula qarinaysid ninkaaga yees haddii uu kula ogyahay macnaha sheekada waa kuwa xafidaa maanta wada aaminsanaan lahayn waxay ahaa lahayd laakiin anagu maynan ogin inuu kuu qarinayo waa bini aadan gabarnimo haddaad abaayo ku guursatid oo tidhaahay ii ceeb qariyo iyo qari ciddaydana macnaha haddaad tidhaahyaysan ogaanin maalin inuu kugu duraa laga yaabaa ani waxaan ku dhihi lahaa marka koowaad ilaahay u istikhaarayso asaga xaajo weydiiso amuurahaaga u sheego ilaahayna wuxuu kusii doonaa yacni wadada ugu fiican wiilkaana booa soo dhawow dheh guurkiisa soo kama leeleexanayn walaale macaane saas iyo saas ma igu rabtaa nolol yaraa iga burburtay ma igu rabtaa nacam sidii la rabay ma kugu diiday mid kale ilaahay ku siinaa mid kale haddii aa baratidna aniga guuraan soo maray guuraa iga halaabay sidaas ku dheh maxaa kuu soo haray waxaa soo haray gabdhaha ayagoo ehelkoodii gabdho u ah nolosha nuucaan oo kalaa ay ku dhici karto ee aaminayo mid inta dollar yar tuso maraykanaa ka imaaday yurubaan ka imaaday maraakiibaa badaha ii maro oo taajiraan ahay waxaa kaaga fiican faqiir nolosha kula fahmaayo saddexda waqti ilaaha loo qabaayo farxad ku siinaaya sharaf iyo cisina kugu noolaynaaya xoolaha ilaahay subxaana watacaala asaa noo kafaalo qaaday inaa naftaada xafidid oo aadan bahalka noocaasoo kale ah aadan gelin midda kale haddii ayba qadarullaahu dhacayso inaad samaysid qofkan meel aad u raacatid ha lahaado meel aad ka raadi kartid ha lahaado laakiinse nin maraykan inta dig ka soo yiri aada madaxaagi siisa gabarnimadaadi siisa noloshaadi siisa birito saan oo kalaa kugu dhacayso abaayo intee aadee saanaa loo ooyaaye saan saanaa u ooyne risiqna weliga iyo allaha nolol farxadle intaad heli laheed yacni risiqa ka doorbida risiqa ilaahayaa bixiya gabadhaan ayadoo ka carareysa shaqaalnimo oo isdhahayso nolol kaal arag abow maraykan muu ka yimid ee nolosha noocaasa gashay macnaha ay qisada noola wadaagtaana waxay tahay in waraabaha noocaas ah ee boqolka garaan
يوم القيامة ودبعا كيني دوناي قبل أن كمير سدي إنه ما أنتنا داوناي حتى واسور تقل دادك إداود أن رير مريكان يولي بلنبر ون رير مريكان أو بدن هالكاس أيان جعلها قصدي إشواق إنه كسو قبل قبيو